dhammaan labadaba si guud waxaan rabaa inaan xasuusiyo ilaahay cabsidiisa iyo berri maalin aakhara inay jirto. dadka xilka hadda haya ee xil dhibaanada ah iyo kuwa xilka haya doonaya intaba, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waakay ka sugan tahay inuu yihi satahrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, waad ku dadaali doontaan xil inaad qabataan, aakharana waad ka shallaayi doontaan. waayo waajibaadka ilaahayd gudashadeeda ayaan socon doonin. qof walba aakharadiisa u baqayahay inuu ku degdego darajooyinkeeda xilka iyo mas-uuliyadeeda. fahad uu yiri ha bixin agagaarka meelahana ha ka fogaani. waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba sare maqalkeenna idiin soo gaadhayo kusoo dhawaada warkeenna qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisadaha ka dhashay waraysigii fahad yaasiin oo weli halkooda kasii socdo iyo sheekh caana oo ka hadlay dilka igraan taxaliil iyo sidoo kaleeto dilkii uu ka badbaaday xasan cali khayre waagii uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya. waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo taraya cadeymaha la helayay ee ku aadan in uu ka dambeeyey mahadsalaad dilkii igraan taxaliil. waxaana la arkayaa idinka muuqato muuqaalka bilowgiisa, waxaad arkaysaa mahadsalaad iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan raggii lagu eedeeyey in ay dileen ama fahad yaasiin uu sheegay in ay dileen ikraan taxaliil oo ka muuqda meeshaas islamarkaana halkaasi lagu dhankalaasaynayo ama logu gacan qaadayo mahadsalaad. waxaa sidoo kaleeto aynala wadaagi doonaa cadeymo ku saabsan cidda iyadu sida rasmiga uga dambeyso dilalka qorshaysan ee haatan laga fulinayo magaalada Muqdisho. waxaa iyadana isa soo tarayso weerarada lagu qaadayo xubnihii hore ee ka tirsanaa dowladdii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo, waxaana xalay ilaa iyo shalayta la dilay ilaa iyo in ka badan shan nabadoon kuwaasi oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. ma jirto cid wax iska weydiisay iyo sidoo kaleeto cid loo soo qabtay dilalkaasi qorshaysan ee xalay lagu qaaday guryaha ay degan yihiin xubnihii hore ee ka tirsanaa dowladdii hore maxamed cabdulaahi farmaajo. dhanka kaleetana maanta waxaa ka dhacay arin fadeexadeeda leh islamarkaana dhibaato weyn ku ah qaranka soomaaliyeed magaalada Nairobi, taasi oo markii la eego dhanka dowladdii hore iyo sidoo kaleeto dowladdani haata u faqri weyn u dhexeeya, taasi oo ahayd kulankii safaaradaha dalka Kenya wada joogay ee caalamka, kuwaasi oo dowladda dalka Kenya ay isugu yeedhay islamarkaana ay shir gudoominayaan dhehe madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, taasi oo markii dambe Somaliland oon ogeyn inay tahay dal iskii madax banaani ugu dhawaaqday islamarkaana haatan ka tirsan dalweynaha dalka Soomaaliya, ay halkaasi qunsulkii ay dowladda Kenya u aqoonsatay inuu yahay wasiirka ama yacni safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya uu kasoo qayb galay safaaradihii halkaas imaanaya isagoo wato calanka jamhuuriyadda iskeed madax banaani ugu dhawaaqday Somaliland. markii arrintaasi ay dhacday waxaa goobta iskaga baxay safiirka dalka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya oo isagu arintaasi ka xinaaqay. waxaana ogeyn shantii sane ee haatan lasoo dhaafay inaysan dhici jirin arintaasi, laakiin jilaaca iyo sidoo kaleeto dowladda haatan soo gashay oo iyadu isku halleyn weyn siisay dowladda Kenya ayaa arintaasi u suurtagelisay. waxaana haatan si weyn loo hadalhayaa ama buraha bulshada loola wadaagayaa arinta ka dhacday dalka Kenya, taasi oo qaranjab weyn ummadda Soomaaliyeed ay dareemeen markii gobol ka tirsan dalweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay shirkii safiirada caalamka uga furmay magaalada Nairobi. arrintaasi ayaana haatan si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada. iyadana waxayna la wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha la filayo in uu maanta lagu dhawaaqay ama berito ama maalmaha soo socdaba cidda uu noqon doono iyo sidoo kaleeto cidda loo badinayo, taasi oo bulshada Soomaaliyeed meelaha fadhikudirirka iyo sidoo kale baraha bulshada si weyn loogu hadalhayo shaqhsiyaad caan ah oo caan ka ah siyaasaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto mid haatam iyo ololihii kambeynka ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay. gabi ahaanba arrintaasi ayaana ku jaangoynaynaa barnaamijka inta uu socday. haddii ay tahay markaadii kugu horreysay bartayna YouTube-ka soo booqatay jannalka subscribe sar oo gaadhsii asxaabtaada kale, haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantahay halkaasi ka siwa. haddii aynu ku bilowno barnaamijkeena sheekh caana ama
عن كابلشة الصوماليات أي إن كهذي أرنتي إن معلمة هم ببره بلشة سيدوين لو هذا اللي هي كم ذهين إن كيسك غرانت حليل يشدوك سيدوك لا تو كم ذه هذا ما هالصلاد وإنه كم ذهين أورك الشباب أرنتاسي وحكوضها اللي علماء بدن أو صوماليات أو كوكال رقم دفاع عالم كا يسدوك للصومالي جديد كبي هم بوحاي صاحق جين إنه يهي مت كم ذه أما حبين كم ذه أورك الشباب إنه يهي ما هالصلاد أرنتاسينا وايسوا عداتي وحنا صوشة جاي علماء الصوماليات مال يجوعن با إن توضا بدن كوضا وقف كدر أيوه إن وحياه بدن يبارتان بدن يسميان أرن تسي لجوجل لانك كرنا كيسكي غرانت حليل أيه كو عداتي مع الصلاات أيه دو إن جوب جوجيال جوب تلوجود لي كران أي هذين إن لانك كرنا أي هذين إن حبنا كتر سنة برلمان كهوره إيه جمهورية فدرال كصوماليا إنت بدننا صاحب دولة مع الصلاات أو أي كم ذهيد هيد قبلي آمنة هيد تلوجود لي مقالة بلدوينة أيه دو إن كوسو مركز كوجولي ستي كرسي إن أي كم من نقل هيد برلمان ككوي تمناد إيه جمهورية فدرال كصوماليا أرتاسي أو إلا حيل كان كيس كاسي إن raadina iyo cidii sida tooska ugu lug lahayd ayada dhan kalena ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble uu sheegay in uu og yahay cidii aan aaminadishay iyo cidii garandishay labaduba aan asagoo meel fagaara oo isku imaadeen beelaha mudlood ay halkaasii uga warbixiyay ee dhibaatooyinka rasmiga ah ka jirta dalka Soomaaliya sidoo kale asaga laftirkiisa in uu cidaasi ay taleefanba u soo direen marka qaarna uu ba ka badbaadayba gabi ahaanba markii arintan la eego sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu wax weyn ayaa ka jiray oo markii la fiiriyo waraysigii Fahad Yasiin waxaanu ku arkaynay in ra'iisul wasaaruhu oo arintaasi si toos ah u ogaa asaga iyo sidoo kale al-cadaala iyo in mahadsalaad oo haatan ah taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka nisa gabi ahaanba markii la fiiriyo xaaladda siyaasadda ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya waxaan moodaa in Soomaalidii la filayay ama waddanka Soomaaliya ee nurjeenayay in ummada Soomaaliyeed ee ku kala carartay daafaca caalamka inay dib ugu laaban doonaan isla markaana nabadayn weyn halkaas laga sugeeyay haatan rajadii dhalinyarada oo gabi ahaanba ay gudka gashay marka la eego warbixinta iyo sidoo kale wareysiyada ay qaadayaan warbaahinta caalamka iyo wargeysyada caalamka kuwaasi oo daabacaya waxyaabaha haatan ka socda dalka Soomaaliya 24 saac oo u dambeeyay dhibaato weyn ayaa ka tagnay magaalada Muqdisho taasi oo ahayd weerar kala duwan oo laga geystay degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir taasi oo meelaha qaar xalay lagu weeraray bomba gacmeedyo halka meelaha kalena lagu bedelayba shan nabadoon kuwaasi oo ka mid ahaa ama inta badan ka hadli jiray arrimaha siyaasadda ee dowladdii hore Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo gabi ahaanba weerarkani lagu qaadayo xubnihii hore ee ka aragtay duwanaamada oo musharixiinta iyo sidoo kale ciidamadii la baxay badbaado qaran ayaad mudahaatan in ay si toos loo abaarayo kuwaasi oo inta badan loo geysanayo assassination ama dilal qorshaysan oo lagu qaadayo odayaasha iyo sidoo kale dadkii taageerada u ahaa dowladdii hore gabi ahaanba dadkan ama dadka ku dhaqanba magaalada Muqdisho waxa ay si weyn uga naxeen markii taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka nisa loo dhiibay faa ninka la yiraahdo Maxamed Salaad arintaasi oo ay inta badan walaac weyn ka muujiyeen bulshada Soomaaliyeed ayagoo og Maxamed Salaad cidda uu yahay isoo kale shakhsiyaddiisa ayadoo markii la eego xilligii ciidamada badbaado qaran ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho halkaasi ay ka geysteen dhibaatooyin waaweyn oo lagu bartilmaameedsanayay shakhsiyaad caan ka ah bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir arintaasi ayaan haatan si weyn loogu hadalayaa baraha bulshada arintaasi wax ka hadlay ma jirto markii laga reebo inay bulshadu ay ka cabanayaan dhibaatadaasi lagu la kacayo shakhsiyaadkaasi dawladdu saaday tahay saraakiisha sirdoonka qaranka iyo sidoo kale booliska iyo nabad suuida intuba kama aysan hadlin dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho markii laga reebo warbaahinta madax bannaan oo iyadu arrimahaasi kasoo xiganayso qaarkoodna ay goobjoog u ahaayeen goobta dhibaatadu ay ka dhacday sida nabadoonkii shalay lagu dilay nabadoon warsame oo lagu dilay magaalada Muqdisho kaasi oo ahaa ergadii soo dooratay Maxamed Salaad arintan waxa iyadana si weyn ayagana cabsi weyn uga qabo xildhibaanada golaha shacabka oo ayagu sheegay inaysan wadanka dib ugu laabanaynin qaar ka mid ah ayagoo cabsi weyn ka qabo musharixiintii xilka madaxweynaha u tartamaysay lacagaha badan ay ka qaateen oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergegaha abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka la kala talinayo dhinaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu la sheegay in uu si toos ah ugu hanjabay xubno ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa ka socda gudaha
إن عاصمة دا أيضو إن دولتو هاتن أجرتو مدى بلا أو إنسان أباهنين إن سيداسي لو بابا عصدو أما يعني إن لو غوار رمو دباتو ينك يوحيابا إجيساني ساهدانا إن مركي أينو إغني وحيابا هكسعودو قودهان مغالا دا مقدشو إيو دالكا سوماليابا إن واندها وانو كاقرسن وينو بلشدي أيا لسو حريدي سوور باهين تمادا حبانان إيا نو آن كاميت كان هاي أيوغو نوشيغي يو دباتا دا سيدا الرسميغا يميالها أي كجرتو إيو سيدو كالتو وحيابا هكاد عايو قودها عاسمة دا مغالا دا مقدشو هدي انتا نو أكاو بحنو إن أريماها مغالا دا مقدشو يو سيدو كالتو عاسمة دا وحا جرتو arin qaran jab ku noqonayso in dalka Soomaaliya iyadoo maanta in arintaasi ay ka dhacday magaalada Nairobi dalka in Kenya taasi oo safiirada caalamka ee magaalada Nairobi in joogo loogu isku yeeray taasi oo shirkaasi uu hoggaaminayaan dhahe madaxweynaha dalka in Kenya Uhuru Muigai Kenyatta in arintan ayaa dhacday markii in qunsulka in Soomaaliland u fadhiyo dalka Kenya in uu la imaaday ama uu imaaday halkaasi oo safiirada caalamka halkan imaa meeshaasi ama goobta shirku ka dhacay imaanayay uu la soo xadiray calankiisa iyo sidoo kale maamuskiisa iyo waftigi uu wato in arintaasi markii ay dhacday safiirka dalka in Soomaaliya u fadhiyo dalka Kenya in ayaa goobta iskaga baxay asagoo sheegay in asaga iyo sidoo kale in Soomaaliland ay hal goob wada fadhiisaneen sababta oo ana in asaga ayaa matal Soomaaliland iyo Jubaland iyo Puntland Soomaaliland waa gobol ka tirsan dalka Soomaaliya ayuu yiri arintaas markay dhacday in waxa in ay noqotay inuu safiirku halkaas iskaga tago in waxana uu ogeysiyay dawladda Soomaaliya in arinta ay dalka Kenya ay wada wali inay fariigelintii ee 5 sano laga shakiinay ay wali ka socoto in hadii ugu dambeyntii aynu eegno in ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee haatan la dooranayo ama midka in la raadinayo Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo ayaa la filayaa in maalmahaas nagu soo aadan lagu dhawaaqo kaasi oo laga soo xuli doono in Jubaland iyo Puntland sida ee warbixintu aan ku heelinayna waxa la sheegayaa in ra'iisul wasaarayaal hore oo soo maray dawladda federaalka Soomaaliya in haatan u tartamayaan xilkaasi oo ay codsiga iyo waraaqaha u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arintaasi ayaana haatan si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada iyadoo berri ilaayo wixii ka dambeeyo lagu dhawaaqi doono ra'iisul wasaare cusub oo xukuumaddu ay yeelan doonto gabi ahaanba wixii kasoo kordhay arintaasina halkan ayaan ugu wadaagi doonaa haddii abeed meed daawadayaan intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa war waxaan dalay dibad bakayn intaan warkan warka xukuumadda doono waxaan iga taasi sidaas amaanal